ayadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in kiiskii saddexaad ee cudurka coronavirus laga helay gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho walaac badan ay ka muujisay qatarta uu leeyahay maadaama dalalka awood badan dhinac kasta Soomaaliya uu faraba aan ku hayo iyo waxa sii kordhaya tilooyinka ay dhiibayaan madaxda dowladda iyo waxyaha caafimaadka ay qusayso balse shacabku ma yihiin kuwa u diyaarsan inay qaataan tilooyinka caafimaadka isdaba joog ah iyo wali bulshada isugu imaanayo goobii fadhi ku dirrada ee markii horeba isugu imaan jiray hadda waxaan ku suganahay goob kamid ah meelaha ay dadka isugu yimaadaan aad ugu mashquulka badan ee ku yaala magaalada Muqdisho dabcan sida indhahaagu ay qabanayaan waxaa ku sugan dad aad u badan kuwaas oo isweydaarsanaya fikir ama hadal haynta taagan maalintaas tani ayaan waxa ay ku tusaysaa inaysan u diyaar garoobin shacabkeenna inay ka hortagaan cudurka coronavirus maadaama sida ugu fudud ee lagu qaadi kara ay tahay in dadku ay isku dhawaadaan islamarkaana ay sheekaystaan dadka qaarkii aan la sheekaystay ayaan aaminsanayn in Soomaaliya uu ka jiro wax cudur ah noloshoodana u wata sidoodii caadiga ahayd iyagoo kuwa qaarna ay afka ku dhufteen in shacabka ay u baahan yihiin dad wacyigeliya una sheega inuu jiro cudur ayna siiyaan talooyinka ay kaga hortagayaan kuwani waxay ka mid yihiin dadka aan kula kulmay halkan waxa ayna ka qabaan cudurka coronavirus fikrado kala duwan annaka maba qabno cudurka ilaahayna nooma keenay maba cudurka cudurka virus la beere waaye fayraskaas ugu dhisoo Soomaaliya soo ma gaarin laakiin dawladda waxay ku rabtaa 60 milyan oo dollar inay ku qaadato ee rabtaa ay barka fayraska iyada boodhrada ee boodhrada furayso cudurka marka dawladda wadatay dawladda cudurkan hanaga dayso waa cudur horta la keenay waxa la soo dhaafay ma ku imaanaya qof la dilay baara cunay deew ka soo dhacay wado ku dhiftay waxa soo dhan malkumood la waayay wax ka jira ma waxas wax ka jira ma xafiiri aniga hadda ku dhacaya halkaan baabur ka watay manaas iyo madaxa jalaqsi ama maxaa maaga iskala bix saas suurdi moogta hal far waa nuuxi hal far baabura wadayaa rakaabaa wadaa hal far nuuxi waa lay qaada barastamoa lay sii caanag deela cabe fay ilaahay ay ugu gargaara waxa lama lagu sheegaana intii waa haddii cilbad cilm aasaysana khalaas isha waxa ka dhigay malkumeedkii waay sooma saaki markaad soo kicisay maxaa samaysay waa sidaysay saaki markaad soo baxay waxaa xasbunallaahi wa nimcal wakiil haa ilaa wixii shaqada nadaafad subaxdii xarkii casirkii maqribkii ishihii yaan ku jilax jiraada saacado badan aan u dhexeeyay salaada waxaasoo dhan uga nadiifaa taaba nadiifaa taaba ani ciidama galgasho wax ilaahay soo dhaafi kara ma jiraan annaga islaamaanna wa isjecelnahay wa isdhunkanaynaa wa isxambaaraynaa waxaan wada cunaynaa kalsooniyaan ku qabnaa taayada waxbana ka qaadi mayno xanuun laba yaraatay baalkan kaduudiyaha aad dawo ma lahayn ninkii cirbad la durana markii horeba khatar uu geli jiray sidaan ogeyn ilaahay wuxuu ii keenay inay qeyr tahay ilaahay boqorkana aan ka baqayo wuxuu ii keenay inaan ku kalsoonahay shacabka soomaaliyeed ma ahan weli kuwa u hoggaansama awaamiirta iyo talooyinka caafimaadka ay bixinayaan waxyaha ay qusayso balse waxaa xaqiiqa haddii uu cudurkan ku soo bato dalka inuu saameynta ugu badan u ku yeelanayo dadka barakaca ah ee ku dhibaataysan kaamamka Muqdisho kuwaas oo aan qaarkoodba la socon waxyaabaha lagu kala qaado cudurkan dowladda Soomaaliya ayayna ka codsadeen in ay sameyso koox wacyigelineed oo fahansiisa khatarta uu leeyahay coronavirus iyo waxyaabaha sababa ilmaha iyo habraha si loo wacyigeliyo in wasaqda iska ilaaliya la yiraa korka iska dhaqa la yiraa alaabta nadiifsada la yiraa taxadira la yiraa wasaqda iska xaaqa iska guba la yiraa waxaa soo dhan ay u baahan yihiin in la wacyigeliyo oo maalin walba la soo kormeero ilaa dadka ugu nugul waay ma ogtaade dabaqyo dhaadheer ma degano dukaami waaweyn ma u furno xoogooday ku nool yihiin xoogoodii xayiraha haduu yimaado macluuna u dhammaanaan guryaha ku dhex dhammaanaan cudurka asooba soo gaarinaya macluuna ugu dhammaanaan arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan naftooda ayna qaataan tallaabooyinka looga hortagayo cudurka awaamiirtan ay u hoggaansamaan ka hortagiisa waxaa ugu horeeya dadku inay nadaafadda ilaaliyaan oo gacmaha ay dhaqdaan mar walbaba arrinta labaad oo looga hortagi karo cudurkan wuxuu yahay in la kala durugsan yahay marka la wada joogo uu jiro space ama distance uu jiro si looga hortago in la isku daarto cudurkan faafa Safiic Ismaan Cabdulle Shabeelle TV Muqdisho